muddo dhawaad waxaanu shaacinay inay jireen laba xaaladood oo midkoodna uu magaalada Burco ahaa, midkoodna magaalada Berbera. Labada xaaladood baynu muddaba aynu gacanta ku haynay. Labada xaaladood caafimaadkoodu aad buu fiican yahay. Wasaaradda caafimaadkuna si maalinlaha ayay ula socotaa xaaladda caafimaadka, xogtoodana ay u heshaa. Arrintaas iyadoo jirto, waxaa jiray inaan haddana shaybaar u dirnay 24 qof oo dambe, oonu daba soconay, oonu xaaladooda caafimaad la soconay. 24 qof waxaa noo soo noqotay natiijadoodii. Maantana waxaanu dadka u sheegaynaa bulshada reer Soomaaliland inay jiraan 3 kiis oo cusub oo xanuunka inuu qabo oo ku dhacay la xaqiijiyey. Xaaladooda caafimaad aad bay u wanaagsan tahay. Wax imiga calaamado badanna kama muuqdaan. Xaalad ka mid a oo qofkaasi hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Boorama, labada xaaladooda kalena waxay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Intaa waxaa dheer inay jiraan 2 qof oo kale oo iyaguna aanu si gaara ula socono xaaladooda caafimaad, oo shaybaarkooduna aanu gacanta ku hayno, oo wixii iska bedelana aanu dib ka soo sheegi doono. Intaa markaynu aan ku dhammayno warbixinta, bulshada waxaanu ku u sheegaynaa war xanuunkani uu jiraa waa dhab. Waxaanu sheegaynaa wax la hubiyo oo aanan xataa aanan ku deynin keliyata shaybaarka qaranka, laakiin si aanu u hubino aanu WHO annagoo isticmaalayna guidelineskeeda iyo nidaamkeeda loo diro waddamada jaarka ee uu yaallo muxuu ahaa shaybaadhada kuwiina ka casrisan. Marka lasoo xaqiijiyana aanu bulshada u sheegno xanuunkaasi uu jiraa, waana marka laisku geeyo 5 kiis oo waxaanu haynaa xanuunkaasa. Saa sheegnay laba xaaladood dambana gacantaanu ku haynaa. Taasi marka waxay waajib ka dhigaysaa qof walowba adiga mas-uuliyad gaari kaa saarantaa inaad caafimaadkaaga ilaaliso, tilmaamaha wasaaradda caafimaadkaad raacdo. Waxaanna saasuu ku bilaabmay. Haddaad adduunka dhegaysanaysaan, dee ma jiro waddan hal mar diiwaangeliyey 100 kiis. Wuxuu ka bilaabmay xaalad, laba xaaladood, 3, 4, 5, tiraduna saasoo socotaa. Marka waxaan codsan lahayn fadlan haloo dhiga nugulaado talooyinka wasaaradda caafimaadka, qof walowna maanta macluumaadka la xiriira sida xanuunkan u faafo, sida laysku dhowrayo, qofka hadduu ku dhaco xataa sida aad ula macaamilaysaan waad ka dhiragsan tihiin. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta waxaan taaganahay waqtigii qof walba uu si dhaba arrinta u fulin lahaa. Xukuumad ahaanna guddida qaran waa adeweydeen waxay soo saareen qaraaro tiro badan oo la xidhiira habdhaqanka dadka, meelaha laysugu imanayo, iyo sida la rabo dadku inay u noolaadaan. Wixii ka dambeeyana maalinta talaabo cusub aanu ku dari doonaa, waxaana noqonaysaa dadka waajib baa naga saaran ha la wacyigeliyo ama ha loo isticmaalo habab kale dadkiin xanuunkii laga ilaaliyo oo faafitaankiisana aynu yareyno hakino. Taasina waa waajib ina saaran dhammaanteenba. Mar labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda oron ahaantii wacyigelinta door weyn ka qaata oo bulshada wacyigeliya xanuunkan wixii la xiriira markasta u tabinaya. Waxaan codsan lahayna hawsha in la joogteeyo. Waxa keliya ee dawada keliya ee xanuunkaasi leeyahay maaha dawo qofku liqo, maaha tallaal, waa inuu qofku ka hortag sameeyo oo uu tilmaamihii caafimaad ee markasta loo sheegayo uu raaco.